siyaasiga ruux cadaaga ee Ibraahim Xuseen Cabdi Biindho oo kamid ah odayaashii wax garadka ka soo jeeday degmada Cadeel ee gobolka Murudije oo maanta si gaar ah u la hadlay telefishanka Star waxa uu markii ugu horeysay dhaliilay ugu cuslaawada uu mariyay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland asagoo ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan xaalada culadeed oo ka soo cusboonaada deegaanada bariga Soomaaliland waxaana hadaladiisa kamid ahaa halkan waxaan ka salaamayaa aan leeyahay ciid mubaarak dhamaan adduunyada wixii muslimka degan ee difaac adduunka kula nool dhamaan waxa leeyahay dadka muslimka ciid mubaarak ciid wanaagsan nabadgelyo iyo naxariis korkeenna ha ahaato dhammaan baa muslimiinta adduunka ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara iyo nabadgelyo gaar ahaan Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan leeyahay naxariis nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay dhammaan korkeenna ha ahaato inaan ka hadlo Puntland iyo Soomaaliland Puntland waxay Soomaaliya ku tilmaantay Soomaali diid ay ku tilmaantay arintaas ummad ay Soomaaliland geydo maaha arrin lagu yiraahdana maaha Soomaaliland waxa weeye tii raadinaysay shanta Soomaaliyeed raadinaysay ee weydo kuungeyda weeye way ya haddaba intii la isku keenay Soomaaliyeedii koonfureed iyo Soomaaliyeed waqooyi la isku keenay yaa burburiyey yaa xumeeyey yaa dhibaatada u geystay anta marka dub loogu noqdo waxaan leeyahay wax xumeeyey reer Puntland ayaa xumeeyey waxay burburiyeen kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaab ku sameeyeen iyo Soomaaliyeed mida ayaa inqilaab ku sameeyeen waxay kala sameeyeen jabhad ayna dhoqonba iyaka u soo horseeday Soomaalida jabadeynta iyaka u horseeday waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa Soomaali diid waxaan leeyahay Soomaali diid waxa ah reer garoowe kuwii dhibaatada Soomaaliya u geystay ayaa ah Soomaali diid Soomaaliland waxay ahaayeen dadkii abuuray in shanta Soomaalida la isku keeno ee xamar dowladnimadeedii iyo kashida geeyay ayay ahaayeen waxa Allah wixii Soomaali xumaan ka dhacday hormooskoodii ayaad ahayd adoo u horseeday Soomaali weyn adoo burburiyey waxaan ku leeyahay tiban maanta nabadba tii ayaad wadaa wuxuu yidhi gabadhii gamada taabatay ee gacanta loo maydhay ee muslim meeshii xumad gelisay gabay gusuma habuur tiban maanta nabadba yaa reer garoow tii aad Soomaaliya ku baabiiseen ayaad maanta leeyahay gabay Soomaali waa Soomaali diid idinka Soomaali diida idinka Soomaali weyn burburiyey idinka Maxamed Siyaad Barre inqilaab iyo balaa ku sameeyey idinka Cabdirashiid Cali Sharmaar ninkii siciimka ahaa hilibkiis ku googooyey baas ku googooyey idinka ayaa dhibaatada Soomaaliya haysay idinka geeyey colaadda waqooyi iyo koonfur idinka dhigay idinka oo hormuudaha ayaan leeyahay ummadda Soomaaliya waxa leeyahay waa midnimo iyo isku duubnaan dalka daafacno midnimo iyo Soomaalinimo aan dalka ku daafacno jeegaan baa gaar u leh hebel baa gaar u leh midna gaar uma laha dalka waa la wada leeyahay dalka waa la wada leeyahay dalka waa la wada leeyahay ka xumaanta wada jeeganka ku deyn maayo jeegaan buu yidhi jeeganta maxaa maanta ka nool waxba kama noola waxa maanta muhiima dalkaygaa doonaysa ina ku qabsataan huuha iyo hadal beena a kusoo gashaan abadinka socon maayaan Soomaali waa isku mid dagaalkii wada gelaysa dalkooda u diyaar inay xorayso qarannimada shaksiyaad wax tabanaya iyo qarannimadu way kala culus yihiin shaqsiyaas wax tabanaya iyo qarannimadu way kala culus yihiin qarannimada culus waxaan leenahay qarannimada hal difaaco war qarannimada hal difaaco siyaasi Ibraahim Xuseen Cabdi Biindho asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay shir beelaha koonfurta magaalada Hargeysa sidoo kale galbeedka magaalada Burco ay dhawaan shaaciyeen kaas oo ka qabsoomi doona buurta Gacan Libaax asagoo shirkaasi ku tilmaamay miidan gabi ahaanba xilligan waxba ka tari karin xaaladda dalka waxaanu yidhi Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa wax la yiriin beelka xash xashareysa beelka xajisa ayaa shareysa waxa la yiri farasow oraskaaga iyo kaldadaada isfarsi maanta dalku beel meel ku jira uma baahna maanta dalka xaal dagaal buu ku jiraa xaal dagaal ayuu ku jiraa haddaad si leedahay shirkaaga dub u dhigo laakiin maanta dagaal baa haysta dagaalka si aan dalkeenu u daafici lahayn aan farugeed qabanno Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa.